Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Halkani waa xarunta degmada Salaxay, qeybta lagu ururiyo barakacayaasha. Walaalayaal, sidaad arkaysaan, halkan waxaa ku dhisan in ka badan 1500 oo buul, waxaana degan dadka barakacayaasha kasoo barakacay, ay soo barakiciyeen abaarihii ee deegaanada hoos yimaaday degmada Salaxay. Sidaad arkaysaan, labada dhinacba waxaa iga xiga buulal aad u fara badan. Waxaa lagu qiyaasaa dadka halkan soo degay in ka badan 1500 oo qoys, ilaa intii ay meesha soo degeen may helin wax caawimo bilaadanimo, may helin. Marka laga reebo garow tiro yar, haddii waxaan nafta xilligan quudan karin oo hay’adda WFP ugu deeqday, marka laga reebo may helin wax mucaawino caadi ah. Xilliga dhaxanta lagu jiro waad ogtihiin, may helin wixii ay ka hubin lahaayeen dhaxamahaas, may helin raashin caadi ah ay ku noolaan karaan, may helin hoy caadi ah ay ka dhisan karaan ama ka geli karaan dhaxamaha. Waad arkaysaan buulasha ay ku jiraan. Dhankan iyo dhinacyada kale hareeraha iga xigaba, sida kaamirada ku aragtaan waad arkaysaan, caruuraha ku nool meesha waad arkaysaan, yacni dadkani way qolofaysteen. Xilliga dhaxantu say u gashay, marka aad arkaysaan haraqa xilli oran jiray suu dadka u galay. Dee dadkaas waxay u baahan yihiin caawimo bilaadanimo iyo mid islaamnimaba, ilaa intii ay meesha soo degeen oo intii abaarihii u dambeeyay ku dhufteen waddanka ay xooluhu aad u baxeena, may helin wax daryeel la oran karo wuu wada gaadhay oo daryeel, ama ha noqdo mid xagga nafaqada, xagga cuntada iyo xagga hoyga, midna ma haysta iyo xagga hugatoona. Ayada iyo caruurtuba waa kuwaas. Inta kalena waan idin soo gudbin doonaa inshaAllah.